صدن كمي ذا شقالها وسارة داريما دبدا سمالي لان اوتوبر وغا سعودي مدبلا قدها حرونتا وسارة داريما دبدا سمالي لان توبر كاني وحا بحنا يي معالمين كسعوتا وحاني مناسبة دا سيقار كمي ذا شقالها وسارة داريما دبدا سمالي لان شادوين كاللقو قدون سينا يي كدع ذا حرونتا جامعة دهر قيسا وحانا كسو قيب قلي مناسبة دا سي دكتور سعد علي شيري وسيرك وسارة دا سي أغاسما قود أغاسما واحد يدا وسارة دا سي يصيدو kale gudoomiyaha wakaaladda qurbajoogta Soomaaliland toobarka shaqaalaha si loo qabtay ayaa culuumta dhinaca diblomaasiyadeed iyo siyaasadda geeska waxaan ugu horeen munaasabadaasi ka hadlay masuuliyiinta wasaaraddaasi ka socotay waxaan hadaladoodi kamid ahaa Tirsaad in maxad noocaas ay wasaaraddu yeelato wuxuuna ugu talagalay maxadkaas inuu noqdo mid ay wasaaraddu ku sameeyso cilmi baaris mid qabta shirar caalami ah mid qabta doodo oo aqoonsi raadiskeena iyo hawlaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo laga doodo iyo mid qabta tababaro iyo seminaaro idinaya macallinkeena qaaliga oo runtii anigu naaneystii saaban ugu yeeli jiray oo jaalaynta badan Cabdullaahi Mosco runtii aan cilmi fara badanayna baray diplomatics iyo geopolitics ma kala yiraahdoona wax fara badan runtii aanu ka koodhisanay di qiimaha iyo qayaha badna ee mudada soo qaateen in maanta gunaanadkiisi joogno oo maanta mirihiisi ay maanta insha Allah laga sheegi doono halkan waxa kale aad ugu mahadnaqayaa macallinkii isaguna waqtiga badan ku geliyay ee qaaliga ahaa oo isaguna maanta fadhiya isaguna aad u faraxsan kullay idin ku faraxsan kullay wax barashadu ma istaagto inta wax raacda kullay arday badan shaqaala badan oo wasaaradda ka tirsan aya jaamacada dhigta filal kala duwan isaguna waxa munaasabadaasi ka hadlay Dr. Saad Cali Shire wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland waxaanu sheegay in loo baahan yahay in loo kordhiyo aqoonta shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland wasiirka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri qaran waliba caalamku xulay khayraad buulay khayraadka wax lagu soo urun karaa waa saddex mid waa dadka midna waa khayraadka dabiiciga ah minna wax weey waa hantida hantida sambaha ahaato mid infrastructure ama superstructure ahaato ama capital caadi ah ahaate arumarku wuxuu ka dhashaa saddex ah marka la isu geeyo saddexdana waxa ugu qiimaha badan leh waxa weey waa dadka dadku laakiin ma sinna ilaahay subhanahu wa ta'ala quraanka sidaa ku yiri qofka wax yaqaan iyo qofka wax aqoon ma sinna marka qiimaha ummadu ay leedahay waxa runtii tusaale waa aqoontooda halkii aqoontoodu gaarsan tahay inaynu dadkeena maal gashanno waqoontooda kor u qaadno gabagabadii waxa shahaadooyin lagu gudoonsiiyay shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ee toobarku u socday ee baranayay culuumta dhinaca diblomaasiyadeed Xamse Jaamac Hussein Awowo Star TV Hargeysa.